بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد نبي الأمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لدى مسلمين تاهو ملك دنيا الدنيا داد كسو دواد دو برنامج كيني قصة دي مانتي يقال قصة دي ننا مانتا وحينو كسو قادن قصة عيوان يهين rajulun min ahli aljanna nin ka mid ah ehelka jannada ilaahhay naga yeelo ehelka jannada dhammaanteenba ninkaa haddaba ehelka jannada ka mid ahi wuxuu ahaa nin saxaabiya oo ka mid a saxaabadii rasuulka ridwaa ullaahi calayhim saxaabiga la dhaho cabdilaahi bnu camruu bnu alcaas ilaahay <repeas> raalliha ka ahaado isagaiyo <repeas> aabihii bee ayaa wuxuu yidhi annagoo la fadhinna rasuulki <repeas> ilaahay ayaa rasuulkii <repeas> ilaahay wuxuu yidhi yaalicu calaykumulaaana rajulun min ahliiljanna imminka waxaa idinka soo hor baxaya nin ka mida ehelka jannada allaahu akbar mise waxaa soo baxay nin reer ansaareeda oo soo weyse qaatay oo gadhkiisaa biyihii weysadu ay ka da'ayaan gacanta bidixdana ku sita kabihiisi maalintii labaad ayuu nebigu haddana wuxuu yidhi وحايد ينقصه بحايا الننكمدة أهلك الجنة ذا سبحان الله مال انتي إلا بعدنا ووح ان القضيس للننكي سبحان الله الننكر غير أنصار مال انتي سدحاتنا هدول الرسول في إلهي وحوري إيم منكو حايد ينقصه بحايا نين إهل كم ذا إسلام ما ل أنا وحوح والنقديس لما ننكر غير أنصار عبد الله بن عمرو وحوري رضي الله عنهما وحان دوني آن وحان ضوني إذن أقادوا ninkan derajada heerkan la eg siduu ku gaadhay iyo in rasuulkii ilaahay moxammed sala allahu alayh wasalam saddex maalmoodoo is-xiga uu yidhi ninkaasi ehelka jannadu ka mid yihe ninkaasi marka waa nin dabcan amcamalla fara badanoo saalixa la yimi ama cibaadooyin badan la yimi bal warkiisan rabay inaan ogaado buu yidhi waan u tegey buu yidhi marka waxaan ku wudhi adeer aabbahay o camru bnu alcaas ah baan isqabsannay markaa i waxaan ku dhaartay inaanan saddex maalmood gurigiisa tegin ee ii oggolow aan saddex maalmood marti ku ahaado oo aan kula joogo wuu oggolaaday oe gurigiisii buu geeye marka wuxuu dhahay cabdillaahi binu camru habeenkii oo dhan baan maaragtai waardiyanaya ninkii mise ninkani camallo badanba iyo cibaadooyin fara badanba lama yimaadaba waa uun nin muslima inta qofka muslimkaa ula yimaadaunbuu la yimaadaa ee waajibka ku ah ama sunnooyinka intaasunbuu la yimaadaa subxaana allah keliya marka laga reebo habeenkii markuu sii seexanayo wuu sii ducaystaa ama wuu takbiirtaa uun markuu isrogay saddex habeen markuu waardiyenayy ayaa wuxuu dhaha cabdilaahi waxaaban xaqiray oo aan yaraystay camallada uu la yimaado subxaana allah kadibna waan u imi buu yidhi oo waxaan ku udhi waar addoonkii laahayow en sababta aan kuugu imi may ahayn inaan marti ku ahaado oo okay keliye waan ku waardiyenay oo rasuulki ilaahaybaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam saddex maalmood oo is-xigan ngunoo sheegay in nin ehelka jannada ka mid ahi uu halkan ka soo baxaayo adaana soo baxay waxaan raba bal inaan ogaado acmaasha saalixa ee wanaagsan aad la timaado iyo cibaadooyinka fara badan ad la timaaddo bal inaan ogaado ee aad derajada heerkaas aad ku gaadhayn wuxuu dhahay ninkii reer ansaareed camallada iyo cibaadooyinkaan la yimaaddo waa inta aad aragtay un ka dibna wuu iska tegey o uu iska dhaqaaqay ninkii cabdillahi mni camruu la dhihi jiray markuu dhaqaaqay baa ninkii reer ansaareed baa u yeedhay markaasuu ku yidhi warkaalay wuu yimi wuxuu yidhi acmaashi iyo camallada intii aad aragtay un baan la yimaadaa laakiin anigu hal shay ayaa intaanan seexannin ka hor aan qalbigayga iyo calooshaeda ka saaran weligay qof muslima xasd xaasidnimo iyo cuqdad uma qaadin buu yidhi mana xaasido muslimiinta cuqdad iyo cadhana uma hayo habeenkii markan seexanaya waaban cafiyaa islaamka iyo muslimiintao dhan waan cafiyaa buu yidhi cabdillaahi bini camruub baa wuxuu idhi haadihii tilka wallahi waa taa waa taataad ku gaadhay darajada heerkaa aad ku gaadhay ee nebigii ilaahay uu saddex maalmood oo is-xiga uu yidhi ninkaasi waa ehelka jannada waa nin ka mida dadka jannada gelaya subxaana allah subxaana allah u fiirso qof islaama ama muslima oo aad maaragtay nabadgeliso man salima almuslimiina bilisaanihiwyt muslimku waa qofka e islaamka iyo muslimiinta ka nabadgeliya carabkiisa iyo iyo gacantiisaba ka nabadgeliya sidoo kalena qalbigiisa qalbigiisa ka nabadgeliyo aan xaasidi iyo cuqudad iyo maaragtay نریباتو آنو هرسیدن اسلام کیو تات که مسلمین تا درچه دست لغو گردا و حال لغو گردا این جنن لغو گلو سبحان الله يا این رسول کی لهی ثلاثه یا لی ثلاثه أيام سدح صد حمل او اسحیق او کرد واقعی صلى الله عليه و آله سلم اینو نیکه سیهای اهل کج الله هنگا یه لود مانتن به اهل کج جنده إلى هنا هنجي يلوكو مسلمين تجعل كو مسلمين تانو عقدد يا حاسد انو جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته